dhamaanti waxa inay adoomay ilaahay oo ku xukuman geeri waynu kala horeynayna aabihin aadam baa inuu ugu horeeyay ma waarin nabi maxamedna ma waarin calayhi salaatu wasalaam dhamaanti waynu dhimanaynaa keliya waynu kala horeynaa waana sir ilaahay sida loo kala horeeyo cilmi iyo tiknoolojiyad kasta oo bini aadan gaadho midna ma garan karo walaalkeen cabdiqaadir xaashi cilmi geeridiisa waa geeri naxdin leh mana inaan baajin karayno inagu geerida waxa weeye wuxuu inaga mudan yahay inuu ducayno ilaahay hahu dembi dhaafo walaalkeen naxariistii jannaha ka waraabiyo jannatulfirdowsana ha ka waraabiyo walaalkeen waxaan ka tacsiinayaa geeridiisa marxuum cabdiqaadir xaashi cilmi shacbiga soomaalilan oo dhan qoyskiiyo qaraabadii uu ka baxay iyo asxaabtii si gaara reer xaashi cilmi waxaan leenahay sabir iyo iimaan ilaahay ha inaga siiyo inagana khaatimadeenna khayr ha ku khatimo cabdiqaadir xaashi cilmi wuxuu ahaa nin weyn oo caanka ah bulshada soomaalilan wuxuu ahaa nin ganacsada ah wuxuu ahaa nin dalkan hantidiisa geliya u dhididkiisa iyo muruqiisa ka soo shaqaystay wuxuu ahaa nin yaqaana sida loo ganacsado wuxuu ahaa nin naxariis badan wuxuu ahaa nin sadaqad badan wuxuu ahaa dadkii hudheeladiisa ku xidhnaa baanu ka mid ahayn cabdiqaadir nimuu deyn ku yeeshay weligii ma qaanabin khasladdaa nin ganacsada ah oo soomaaliyeed oo lahaa iska daa soomaalilaane ma jirin weli nimuu deyn ku yeeshay kama daba tegin inuu u keeno mooye inamadiisa wuxuu dadka ku aabin jiray ha qaanabina dadka waxa weeye ninkaasi nin wanaagsan buu ahaa waxaana ka markhaati kacaya aaskiisa boqolaalkaa iyo dadkaa kunka ku dhowe galabta ka soo qayb galay ilaahay khayra siiyo inagana hayno naxariisto.